وجعل ليس لك عشي صح يا صباح وليس نورادة نورادة قاد بدكم مهد عليكم يكينا قرح دبضان له ما نجي بقى قاون مرقى سايرك للعاية ما نجي بقى نرح دنين مرقى صاحب الله العاية ما نجي بقى نقاويين مرقى صاحب الله العاية ما نجي بقى نتودية مرقى صاحب الله العاية ما نجي بقى صدها مرقى صدها العاية ما نجي بقى السداسة مرقى إلهي دار وحن قوق قلي إلهي دار وحن قوق قلي حتى أنا آخرت تقايو وأنا آخرالك وقدم بيست تقايو إلا ندون كيد كسارو وان السلامي ان اسحابتا ملكستو اتوكتان سو دوادا مركله مانتا وحان دونيا ان موضوع حساسي اخ ان دباتيدي سنة بطو ان هالكان متقانا ان كسو قدبيو ان كاسي او كسابسان ان مالمهم بو ان دومركي يو حبليسي سوماليات ان هويوينكي ان متقانا دباتوين فربطاني ان متقانا لوكي سنيو ان مالين بميد متقانا عيبتيدا بناكا لصور ديغيو تاسي او een aad wuxun dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed een sharafti dumarkeeni ay lahan jireen ma taqana meel weyn looga dhacayo waxaan la soconay oo waayidan ma taqanaay aad een hawada ugu jirtay een gabadhii een hooyada Soomaaliyeed fanaanadi gabyaagi jilaagi safi tusmo in ma taqanaay een nin ma ka ayda la sheegay in ay wada joogeen laakiin markii dambe soo baxday in ay san wada joogin lagiri muqaalbo ma taqaan ayuu ka duway baraha bulshada ma taqaan lagu sii daayay oo ilaahay muddo bil iyo wax hada ma taqaan ilaahay hada wuri social media ma taqaan la dhaxwado oo arintii wuli aysan dhan aysan u dhicin inkasta oo meel fiican ma taqaan ay wax marayaan iyadoo xaaladii halkaasi ma taqaan ay maraysay ya hadana ma hasan markii hadana soo baxay nin la yiraahdo Farxan Yare oo ma taqaan ay mat ay wada joogeen gabadha la jiray rasmi rais in isagaan uu codad inuu soo bandhigay waliba haddana uu sheegay in muuqaalo uu hayo matala uu soo bandhigayo waana xaaskiisii ay kala tageen isagaan uu sheegay inaysan kala tagin xaaladu halkaas ay matqaalaysay umariyeen ya haddana xalay waxa social media soo galay in iyadana gabar wariye ah caan ah aad loo yaqaano dhanka khayrka matqaanay lagu yaqaanay in iyadana matqaanay muuqaal laga keenay oo baraha bulshada la dhex wareejinayo ma soo gudbinayno muuqaalka baraha bulshada yaalo inagoo ma taqaanay ilaalinayna anshaxa iyo xuquuqda yaa ma taqaanayaan ka tageyna marka cod kaliya haddii uu ahaan lahaa oo qofka isaga uu hadlayo wax ka cabanayo waan soo gudbin lahayn laakiin ma dhicin muuqaalkan isaga ah muuqaal anshax uma ah weeye marka mana haboono in baraha bulshada dhalinyarada ma taqaan la wadaagaan marka arrintani ayaa ma taqaanay waxa ay noqotay ama fajac iyo ama kak ay ku noqotay dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan maxay yeelay maalin kasto in la barbaaro ceybaha hablaha Soomaaliyeed waa wax ma taqaanay aad looga fiican yahay nin kastana waxa dhashay gabar waxa la laatay gabar waxa ma taqaanay u dhaxday gabar wuxuu dhalayaa gabar ama u dhalay marka nin kastana ma doonayo dadka iyaga ah ee hadda aan soo sheegnay ama hooyadii in hooyadii intii muuqaalo laga soo duubo banaanka ma taqaan lagu faafiyo ama dadka ay faafiyaan nin doonayo ma taqaanay ma jirto gabadhiisa in saas ka la yeelo nin doonayo ma jirto habrartii nin doonayo ma jirto eedadii sida oo kale marka ogow adiguna qofkan aad muuqaaladiisa aad faafinayso ee meel kasta la urtayso isagu laftiisa qof ma taqaanay hooyo u yahay qof buu habar yar u yahay qof la dhashay qof baa dhalay waa kula mid marka maxaa kugu xumbaaray in ma taqaanay xataa haddii muuqaalkaas uu soo baxay oo baraha bulshada la dhexwado in adigu ma taqaanay aad keento maxaa kuu kalifay waa waxyaabaha cajiib kale ee ma taqaanay dadkaad ay sameeyaan iyo ma taqaanay ka mid tahay wax wanaagsanna ma ahan oo dhaqan Soomaaliyeed ma aha dhaqanka asaga haddaba gabadhan hadda ma taqaanay muuqaalada ee laga faafinayay ee xalay ilaa maanta baraha bulshada ku jiray ee gabadhan amaalkiisa ninku ma ninkeediba mise nin kale ma naqaano kulley iyadaa ma taqaanay dhici karta inay ka soo hadasho inkastoo cod yar oo mar ay duubtay ay ma taqaanay ku tiri dad walwaalan oo baraha bulshada ku jiro ayaa ma taqaanay jiro balaayar ma taqaanay saasi u soo faqayo marka iyadaan ka warsugeyna kulley wixii ay uga falceliso marka iyada laba mid baa la gudboon in arinta iyada ah xaqada jirto in ay ka soo hadasho haddii ninkeedi u ahaa muuqaaladan wixii ka faafiyey isaga yahay markaa iyada qadiyada wax kale noqonaysaa
oo ragii Soomaaliyeed markaa ay noqonayaan dad bahal ah oo aan loo geli karin. Hadii ma taqaanay arintani ay wax kale ay tahayna, waxa la gudboon la fiican in ay ka aamustabo. Maxay yeelay shaygan markii aad ka aamusto iyo markii aad ka hadasho way kala duwan tahay, wayna kala saameyn badan tahay. Hadii aad ka aamusto maanta oo kaliya yaa la wareejinayaa, berina ma taqaanay caadi buu iska noqonayaa. Marka inay ka aamusto yaa ma taqaanaya u fiican. إذا كلم السفيه فلا تجيبه فخير من من إجابته السكوت. قف قد دقن كي عدي ما تغناي وكل أحد لقف كل صوت قرا إسكع أمس أمس كا كا أمس تبا وحقتها هي السجع ما كانت جواب وين نبي ساء ونبى تبا بكوين ساء ما كبرها بلوش هذا وحلا ورجيو يا ما تغناي يا لويني يا وحلا ورجيو يا لويني يا وحاجرات أن يرسو ماريات أو يرير أو ما تغناي إيه يوتيوب لي أنت بدنا ما تغناي آد ما تغناي سكو حسار أو راديو in ay helaan muqaal anshaxuma ah oo gabar Soomaaliyeed matana laga soo diray in ay raadiyaan kadibna iyaguna ay soo bandhigaan waxyaabaha inta badan hadda la leeyahay meel xumid wax maraya. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed gabdhaha waa in mataqanay ay ka cararaan social media. Wallahi xaaladu siday ku socoto hadda ay ku socoto wax badan ba mataqanay ya qarimi doonaan wax badan oo mataqanay qofka secret u ahaa oo asiga Ilaahay ka dhaxeeyay ya mataqanay banaanka ya mataqanay iimaanay. Marka intii waxyaabaha caankaas oo kala ah aysan idinku dhicin baraha bulshada iska yareeya. Waliba hadda waxa arkaysa bahal yiraado TikTok, aniga ma aqaano ma isticmaalo, laakiin Facebook markii la soo galiyo arkaa muqaaladisa waxyaabaha aan shaxumada ah ee la wareejinayada arfo diyaabisa. Gabdhii Soomaaliyeed iyagoo wada qaqaawmi ma taqaanay dhaxtweyn. Markaas aan muqaalo intii halka laga soo qaado yaa sidi doono yaa laga yeelayaa. Markaas aad ooynayaan leeyihiin sidaas aan loo galay waxa san la sameeyay. Iyadoo la taagan banaanka oo ma taqaanay cawradii aan qarsanaynin. Marka maxay tahay marka waxay ma taqaan ay ka calaaliso maadaama iyadii lafteediba waxna ay keenayso ogaada rag waa dhuwaa dhuwaana sidiisa ma taqaan hadii uu arko hilib bisil ma daynayo. Marka in waxaadi aad asturato yaa ma taqaan yaa ku qurux badan kuna wanaagsan, laakiin waxaagi hadii aad banaanka aad keento de qof kasta oo ma taqaan ragga nin kasta ma taqaan uu haminaya taasna ma taqaan dhibaato weyn bi ma taqaan ku tahay dumarka Soomaaliyeed. Marka waxa idin qurux badan in aad iska joojisaan waxyaabaha anshaxumada ah, waxyaabaha xunxunka ah ee baraha bulshada mataqana aadka loo wareejinayo in aad iska deysaan baa aad u fiican. Dhanka kale dumarkii markii mataqana ay diideen in ay qaataan amarka Alle ee ahay oo guryihiina ku nagaada yaa mataqana waxa soo baxayo fadeexad aad u fara badan. Ilaa hadda qoysaskii mataqana loo galay oo xumaantoodii mataqana lasoo bandhigay, qoysaskii intii loo galay yaa lagu leeyahay mataqana muqaal baa laga soo duway kana la sameeyey oo haddana wixii la wareejinayo oo ma taqaan meel kaliya uusan oolin. Waxyaabaha inta badan hadda la leeyahay banya oo rag iyo dumarka isqabay ay ma taqaan ay ku kalifayso in ay kala shakiyaan waxyaabaha la yaab kale ka mid. Marka asxaabay intaas ma taqaan ay ku soo koobay programkan asaga ah bal arrimaha iyaga ah si fiican ma taqaan xaloola socdo yaa ma taqaan yaa loo dayma la'aanin. Wallahi dhibaato aad u weyn oo jirta wey. Marka dhibaatada iyada ah jirto waa in qof kastaba uu ma taqaanay say tahay in uu ula socdo yaa loo baahan yahay. Markii dhibaato soo baxdo dadka dhamaan way caamimaysaa way gaaraysaa, qof kaliya kuma ekaanayso. Marka isku daya in dhibaatada iyada ah aad ka hortagtaan. Daawadayaal intaasaan kusoo koobay barnaamijkan, midkan ka xigo intaan kulmeyno nabadiino.